بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم داود يال كسو دواده برنامج كا كلسن يكليدها برنامج كا كلسن يكليدها وإذا كا جاي ماني مجال ده خرطوم يدل كسودان برنامج كان وحيدين صو صاري أنا كوا محمد عبد العزيز عبد سمد هل كان إذا كا جسو جيدين يا برنامج كان كلسن يكليدها وحن قلت لقلنا إن عن وح كتو سن عرض الصومالية كليدها عالم ككجرة سي عرض وليبا ودور تدوخي ستاسو كيني كرتا إن مستقبل كمدة صومال لبس كلية هرمر بلارن بوقتها كلية دبيرها إن يتهي هو يدو كلية ده بس وقتها إن بقول كيف عفرتني لا بشق على عالم ك إيه كشقية وحصوصار كبيرها بس وقتها تدبات بقول كيف تدوينا عالم كين يكونوا ليهين وحصوصار كبيرها بس وقتها إن شعب كصوماليات بقول كيف عف كنتني اللح إنه وح بيرتو هذا بس وأش وح يتهي سدابا كور مرن كرنا وحصوصار كمدة صوماليات محاسة سببي دالك صومالي وقاني كوة لول كوها بانو وحبير الشدة إن مالي ولي بلغو شاقو لباتوين إي كميدي هين أباري إيه قاجو تاسي سي آد وحبادن أقو قاتو كسو دواو برنامج كاني وعنكا غاهد دونو كلية دا بيرها beerashadu waxaa lagu tiriyaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini'aadamku ka helo cunnada, taasoo ka dhigtay beerashada mid ka mid ah xirfadaha ugu caansan caalamka. Beerashadu waa cilmiga ama habka lagu soo saaro dalagyada iyo wax soo saarka xoolaha, taasoo faa'iido badan u leh aadanaha. Caalamka beerashadu waxaa loo kala saaraa beerasho horumarsan, mid dibacsan, iyo mid soo koraysa. Beerashada horumarsan waa midda loo adeegsado qalab horumarsan iyo habab cusub oo lagu dabooli karo baahida bulshada. Beerashada dibacsan ama beerashadii hore waa midda loo isticmaalo qalab aan horumarsanayn iyo habab soo jireen ah, taasi oo keenta wax soo saar aad u yar oo aan dabooli karin baahida dadka deegaanka. Beerashada soo koraysa waa midda loo adeegsado qalab iyo farsamo u dhexeysa beerashada horumarsan iyo midda soo jireenka ah. beerahoodii waxay yimaadeen iyagoo aan lahayn wax tiknoloji ah ama qalab farsamo ayagoon lahayn. Waxa ugu weyn ee ay soo ikhtiraaxeen oo ay yacni beeraha ku falan jireen waxay ahayd in lagu xiro aalad dhulka lagu falo dibida ama dameeraha ama geela ama xoolaha noocay doonaan noocyadooda kala gedisan inay ku jiidaan oo ku falaan beeraha ku carar gediyaan. hadda waxaa la marayaa waqtiga hal ruux inuu ka shaqeeyo beer aad u weyn oo 100 hektaar hal ruux, laakiin waxaa ugu shaqeynaya qalab. waraabkii hadday noqoto furuu ku istaaraya meel, biyihii way soconayaan, tubaa soo saaraysa, waa u qaybinaysaa beerta. awal kanaalaa la isticmaali jiray, hadda waxaa la adeegsadaa waraab oo ah rash sida roobku kale. macnaha shay wal dalag walba xabad walba meel ka taagan biyo ku filan oo aan ka badnayn inuu helo, laana waraabka daadka ah dhibaatada uu leeyahy waxaa meeshii xoogaa god ah salku u fariisanayaa, markaas waa dhimanayaa haddii shaygii ama geedkii biyo badan oo uusan u baahnayn ay salkiisa fariistaan inuu dhintay u dhowda. si looga nabadgalo dhimashadaas biyaha badan waxaa la sameeyey mid kor ka rusheynaya sida roobka kale dhibca waa casri. waxaa la keenay cagaf oo intay fasho caradii rugto cawskii iyo wixii ku yaallay ay rugto, markaase mar kaleeto waxay samaynaysaa burarkii waaweynaa oy rugtay ayay haddana burburinaysaa oo jabinaysaa. markay jabiso waxay noqonaysaa way jilcaysaa caradii, caradaas markay jilicdo way isla simaysaa, marka meel god iyo meel dheer say u yeelanin way isla simaysaa. markay isla sinto ayaa haddana way jeexjeexdaa oo waxaa laga dhigaa si toosan oo meeshii uu ka bixi lahaa dalagga si uu uga nabadgalo biyahaas la fariisanayo ayaa lagu waxay. qayb kale waxaa weeye way abuurtaa, waxay ku siyaadisaa mirihii ayay dhigtaa dhulkii oo aada loo diyaariyey oo taariikhdiisina waqtigii habooneyd ay tahay, biyihiina uu u baahnaana helay. waxyaabaha ka soo baxaya waa maxsuul ama dalag aada u qiimo badan oo wax soo saarka ugu badan soo saari karo. awoyadeen iyo awoyadood ee ahayd halka hektaar 15 kintaal ama 50 iyo bar markay soo saari jireen
maanta annaga waxaan awoodnaa inaan soo saarno 3-4 ilaa 10 tan inaan soo saarno halkii hektaar inaan ka soo saarno. Sidaa darteed waxaa weeye farqiga u dhexeeyo beerihii awooyadeen qadiimka ahaa iyo beeraha maanta waxaa weeye waa tiknoolojiya iyo cilmi. Waxbeerashada ayaa la sheegaa inay soo bilaabatay 11,000 oo sano ka hor. Marxalado kala duwan kadib waxay soo gaartay heerka maanta ay marayso. Cilmiga beeraha markii yacni insaanka uu soo bilaabay wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo qaraabsiga ama qaraabashada. Qaraabashada waxaa weeye inuu aruuriyo, soo aruursado miraha dhirta miraheeda inuu aruuriyo iyo inuu ugaarsado ayay ka soo bilaabatay. Macnaha bidaayadii nolosha insaanka wuxuu ku bilowday labada nooc, noloshiisa waxay ku tiirsaneyd labada nooc ee ah dhirta iyo xayawaanka. Maxaa yeelay waxaa niri aruurinta iyo jamcinta miraha geedaha iyo ugaarsashada. Ugaarsiga marka noloshii siday isu bedelaysay insaanka wuxuu gaaray horumarka maanta aan arkayno ee aadka u ballaaran. Sidaa darteed cilmigii beeraha oo awal ku koobnaa miro aruurinta iyo ugaarsiga ku koobnaa wuu ballaartay. Horumarka iyo isbeddelka ku yimid waxbeerida ayaa sababay in cilmiga beeraha uu noqdo cilmi aad u baaxad weyn. Jaamacadaha iyo kulliyadaha culuumta beeraha ayaa ku kala duwan tirada ay gaarsiiyaan laamaha hoos yimaada kulliyadda beeraha. Yani kulliyadda beeraha marka laga hadlayo waa kulliyad oo culuumo dhammaan wax walba soo gala, yani jamiic culuum wax badas kulliyad kasta la barto waxay leedahay xiriir, dhammaan kulliyada xiriir leedahay ayada waxay ku kooban tahay dhowr kulliyad kooban tahay. Markii loo fiiriyay jaamacadda qof waliba kulliyadda jaamacad waliba waxay leedahay kulliyad qaar ay leedahay takhasuso qaar ay sii leedahay sidaanu kulliyadda aan dhigto yani ilaa 7. Haddaba cilmiga beeraha ee horumarkani gaaray maxay tahay muhiimadda uu leeyahay? Horta allah wuxuu leeyahay waayatu lahumu lardu lmaytatu axyaynaaha waakhrajna minha xaban faminhu yaakulun. Yani muhiim cilmiga beeraha waxaa lagu sheegaa xataa qur-aanka lagu sheegay muhiimtuu leeyahay ma iyo axaadiis meeshuu keeni karno waan ka taabanayna. Tan labaadee waddan horta ma hormaro ilaa wuxuu ku hormaraa wax soo saar dhanka beeraha. 42% shaqaalaha caalamka ayaa waxay ka shaqeeyaan wax soo saarka beeraha, iyadoo 70% dadka caalamka ku nool noloshooda ay ku tiirsan tahay beeraha. Nasiib darro, shacabkeena Soomaaliyeed uma arko arrin muhiim ah barashada cilmiga beeraha. Arrin dadka Soomaaliyeed inta badan qofka markii uu dhaho ziraaca wuxuu ku leeyahay ziraacada yani markii la yiraahdo markaa joogtid beeraha baro, markaas wuu ku leeyahay qof kasta sida beer loo qodo amba loo falo waa naqaanaay waxbaas ku diyaarin. Sababta cilmiga beeraha ma fahansino qaabkii yani cilmiga beeraha keliya maahan in qofka beeru falo un beer loo qodo, yani waxyaaba badan cilmiga inuu barto qaabka loo qodo kana loo falo, qaabka cayayaanka loo daweeyo, sida loo siyaado wax soo saarka beeraha. Kadib markii aan aragnay ardayda Soomaaliyeed oo aan xog badan ka haynin culuumta kala duwan ee jaamacadaha lagu qaato ayaa waxaan ku dhiiranay inaan ugu soo bandhigno ardayda iyo waalidiinta barnaamijkani faahfaahinta kulliyadaha qaar. Wuxuu ka aaminsanaa ardayga Soomaaliyeed cilmiga beeraha ka hor intuusan bilaabin kulliyadda beeraha, haatanna maxaa iska bedelay? Waxaan ka aaminsanaa wax cilmi oo liito aan la baranin ayaan ka aaminsanaa. Laakiin markaan halka imaaday ee la ii sharxay muhiimadda ay leedahay saraacadu ama cilmiga beeraha, waxaan ogaaday hadda cilmiga beeraha inuu yahay culuumta oo dhan markii kusoo koobo hooye aabe mid ku ah oo ka sareeya, waayo waa saan soo sheegnay nool walba ku tirsan cunadii iyo dharkii wax walba laga helaya wax ka maqan maaha. Marka haddana maasha allah waa fahmay, haddana kulliyadda ugu fiican waa ilaa inaa master doctora waxa dhaban inaa diyaariyo inaa waddankii dib ugu noqdo aan wax soo saar aan yeesho aan wax aan soo saaro waayo aad iyo aad aan jeclahay oo waddankan horumarkiisa aan ka qaadano. Walaa siyaasad iyo madaxweyne iyo inta dad wax isku dilaya waxaasna marabnaa anaga waxaan rabnaa inaan soo saarno beeraha shacabka aan ka taaquleyno shacabkeena horumar gaarsiino
cilmiga beeraha waxaa tiir dhexaad u ah barashada wax soo saarka miraha. Qaybaha kala duwan ee cilmiga beeraha badankood waxay ku shaqalan yihiin sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka miraha iyo sidii loo habeyn lahaa mirihii la soo saaray, sida kaydinta iyo suuqgeynta dalagyadii soo go'ay. Mishwar aasaasi ah ama unugga aasaasiga ah ama lafdhabarta waxaa weeye waxa cilmiga la yidhaahdo agronomy ama soo saaridda miraha. Lugada carabiga waxaa lagu yidhahdaa intaaj almuxasil, macnaha waa mixwarka aasaasiga ah ee leedahay zaraacada. Maxaa yeelay dadkeennana runtii ay yaqaanaan bidaayada markii u horreysayna uu ka soo bilaabmo cilmigan waxaa weeye agronomy. Agronomy markay tahay ama intaaj almuxasil markay tahay ama soo saaridda miraha beeraha markay tahay waxaa ka farcamay oo loo baahday intaas oo qaybood oo kale inay la shaqayso. Waayahay marka la rabo beer in la beero yacni takhasuskan agronomiga la yidhaaha ee beeraha waxaa weeye wuxuu jamciyaa wax soo saarka miraha beeraha waaweyn, miraha mutadaruuriga sida maalan galleyda, masagada, bariiska, sisinta, digirta, bariiska, qamadiga iyo yacni miraha mutadaruuriga ah ee dadku ku tiirsan yihiin qadadooda yoomiga ah ay weeyaan marka horeyso takhasuska. Marka waxaa jiro qaybaha kaloo dhan waxay sahlaan ama ay ka kaalmeeyaan sidii yacni uu u gaari lahaa miraha ugu badan in la helo. Maxaa yeelay mirihii waxaa ku dhacay aafooyin ama cudurro ayaa ku dhacay, qayb waxay ka ilaalinaysaa cudurrada ayay ka ilaalinaysaa, qayb waxay u sahan tagaysaa oo sahminaysaa waqtiga ugu wanaagsan, taariikhda ugu wanaagsan ee dalaggaasi la beeri karo ayay u sahminaysaa, ay ogaanaysaa. Qaybta kale waxay ka kaalmeynaysaa waxaan la soo saaraya dhaqaale ahaan iyo faa'iido ahaan waxa uu u leeyahay mujtamaca ama bulshada. Qayb kale waxay u sahminaysaa ama ay ka kaalmeynaysaa qaybtaas miraha badan soo saaraysa dhinaca carrada iyo biyaha. Waxa aada soo saartid biyo ma u haysataa, carradase ma tahay carro wanaagsan oo in la beerto ku habboon. Sida aan la socono waddankeenna Soomaaliya 8 milyan oo hektaar ayaa la sheegaa inay ku habboon tahay wax soo saarka beeraha. Waxaa jiro qayb la yidhaahdo food science ayaa la yidhaahdaa, waxaa weeye culuumta culuum al-aqdiya ayaa la yidhaahdaa. Qaybtaasi markii aan raashin badan soo saarno, markii aan soo saarno qamadi fara badan oo ka badan mujtamaca bulshada Soomaali baahideeda ka badan, marka aan soo saarno yaanyo ka badan waxa maalinkii cunaan bulshada ka badan, markaan soo saarno suuf ka badan bulshada, waxaa loo baahan yahay wixii in la sameeyo oo loo bedelo transferring lagu sameeyo oo warshad inta loo sameeyo wax kale looga soo saaro bulshadii si ay uga kaaftoonto inay dibadda wax ka keensato. Qaybtaas oo food science-ka la yidhaahdo ama cilmiga cuntada la yidhaahdo wuxuu yahay inuu u rogo yaanyadii inuu gazacdeeyo, galleydii inuu intuu shiido uu ka dhigo bur, qamadigii inuu baasto u bedelo. Marka waxaa jirto qayb ka hadasha waxaa la yidhahdaa cilmiga carrada iyo biyaha, soil and water science. Waa qayb dhan. Qaybtaasi waa maxay? Beerta marka aada beerayso waxaa la rabaa in carrada la ogaado dalagga ku habboon. Annaga beermaalka Soomaaliyeed dhibaatada haysata waxaa weeye beertii oo ku habboonayd in lagu beero qamadi ayuu wuxuu ku beerayaa qare, ama iyadoo ku habboonayd in masago lagu beero ayuu wuxuu ku beerayaa suuf. Sidaa darteed kuma siinayso carradaasi wixii aada u baahnayd baahidaada ama awooddii iyo xooggii aada bixisay ama lacagtii aada gelisay kaagama soo noqonayso. Sidaa darteed waxaa qaybtan loo saantay in ay hubiso oo ay yacni
barto en aradan dalanka ku haboon iyo meel walba iyo biyaha naftooda biyo walba lasagama waraabiyo beeraha biyo waxaa jira beerta haddii lagu waraabiyo aysan soo baxaynin hadday soo baxdana ay gubanayso ama ay jawaabacayso jawaabaha waxa la yidhaahdo maxaa weeye biyaha waxaa la rabaa hadday ku jirto milixda ama cusbada hadday ku badan tahay laguma waraabin karo beeraha ama macdan kale hadday ku dhex jirto sidaa darteed qaybtani waxay ka kaalmaynaysaa qaybtii soo saaraysa miraha badan inay hubiso carada una sheegto dalagga ku habboon iyo biyaha meeshaasi iyo siday ugu habboon yihiin dalagga la beeraayo waxaa jiro qayb kaleeto oo la yidhaahdo agricultural engineering oo farsamada beeraha ah farsamada beeraha maxaa laga wadaa wax walba oo qalab ah leannahu beeraha waayadii hore qalabkii loo isticmaali jiray wuxuu ahaa qalab xayawaan uu jiiday oo yacni traditional technology ayay ahayd oo iska yar hadda laakiin waxaa loo gudbay mid cusub technologiyo cusub ama farsamo cusub iyo qalab cusub ha noqoto dhinacii waraabka ha noqoto dhinacii diyaarinta dhulka ha noqoto dhinacii ka hortagga aafooyinka iyo xasharaadka ha noqoto dhinacii raritaanka ha noqoto dhinacii cuntadii markii badato warshadda la gelinayay oo transferka ama xawilaadda ahayd oo loo xawilayo cunto iska taallo ilaa cunto gasacado ku jirto oo habaysan oo muddo dheer la keedin karo sidaa darteed waxaa la yidhahdaa agricultural engineering waxaa ka mid a cagafcagafyadii waxaa ka mid a matooradii waxaa ka mid a haduu ilaahay ku rayo warshadihii waxaa ka mid a kanaaladii ay marayeen biyaha iyo waxyaabihii lagu rusheynayay markii diyaaradaha xitaa ku jiro lagu rusheeyo markii aafooyin badan yimaadaan sida ayax oo kale markuu yimaado waa in diyaarada looga hortagaa marka waxaad garanaysaa halkaas beeraha inay uu yahay takhasus aada waasac u ah oo technology uu ku jiro ama ay farsamadii ugu dambaysay adduunka oo diyaaradaha ah inay ka qayb qaadanayaan waad dareemaysaa si loo helo dalag ku filan bulshada waa in la ogaadaa waxyaabaha lagama maarmaanka u ah beerashada marka laga hadlayo beeraha ama beerashada waxaa asaas u ah shan qodoba asaas u ah kow waa in la helaa dhul wax lagu beerta ama dhul la beeran karo labo waa in la helaa dhaqaalo iyo shaqaalo wax ka shaqeeya ama lacag ahaysidid dhaqaalo kuu shaqeeya saddex waa inaa la helaa qalabka qalabka wax lagu beeri lahaay dhammaan qalabyada muhiim ku ah beerashada afar waa inaa la helaa waa qodobka ugu dambeeya waa in la helaa bacrimin bacrimintaas oo inay geedka ahaata mise inay ahaato dhulka taas qodoba asaas u ah markii wax beerasho ama beerasho laga hadlayo dalka soomaaliya oo hodan ku ah jawi ku habboon waxbeeridda iyo biyo ku filan waxbeerashada haystana 8 milyan oo hektar dhul gaaraya kaasoo ku habboon ama diyaar u ah in wax lagu beerto maxaa sababay in mar weliba ay ka dhacaan abaaro iyo gaajo sanad weliba galaafta nolosha dad iyo dunyo aad u badan soomaaliya marka maxaa dhigay iyadoo oo haysato dhul beereed ku wanaagsan beeritaanka oo gaarayo ama beeradka ku habboon hadda la sheegayo 8 milyan oo hektar iyo wax ka badan lagu qiyaasayo maxaa hoosu dhigay inuu soosaarkii hoosu dhaco maxaa hoosu dhigay su-aal kale meesha taale iyagoo biyihii ugu badnaa badi webiyihii roobabkii da-ayo wax walba ay jiraan maxaa hoosu dhigay wax soosaarka dhanka beeraha oo dadkan kale oo dhulka saxaraha degan wax soosaarkooda kor u qaada waa dareemi kartii waa cilmiga iyo waxbarashadii dhanka beeraha ee dadka muhiimadda siiyaan iyo annaga sidaa aan u liidnay taas ayaa keentay cilmiga waa furaha guusha sidaasi awgeed beeralayda soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay la tashadaan beeryahanada ama aqoon-yahanada cilmiga beeraha si loo horumariyo wax soo saarka dalkeenna hodanka ku ah ilo badan oo dabiici ah waxaa weeye waxaa jiro dad u googo'ay inay bartaan oo baaraan cilmiga beeraha waqti badanna siiyey dadkaasina yacni ay ka go'an tahay kuna kalsoon yihiin haddii bulshadooda soomaaliyeed ay ku soo xiranto
oo ay fahmaan oo ay qaataan talada uu bixinayo beeryahanka si sahlan oo degdeg ah in lagu hormari karo in wax isku filnaasho oo xagga cuntada la gaari karo saddex sano oo keliyata ayaa waxaa lagu gaari karaa isku filnaasho dhinac walba ah haddii bulshada iyo aqoonyahanka takhasusyada kala gedisan haddii isku xirmaan oo talada laga qaato dadka aqoonyahanka ah gaar ahaan beeryahanka haddii si fiican ninkii wax soo saar rabo uu la tashado taladiisana uu qaato isla markaas uu ku xirnaado hay-adaha baarista beeraha iyo xoolaha nool waxaa la gaari karaa si dhaqso ah oo dhib yar ayaa faa'iido badan iyo ribax leanna waddankeenna waa waddan egan ah waa waddan gani ah waa waddan hodan ah haddaba maxay tahay waxyaabaha looga baahan yahay aqoonyahanka dhanka beeraha inuu u qabto dalka beeryahanka waa maxay beeryahanka beeryahanku waxaa weeye ninka barto cilmiga beeraha ninka barto cilmiga beeraha qaybihiisa kala gedisan ayaa waxaan dhihi karnaa beeryahan wuxuu la siman yahay aqoonyahan qiyaastaas waa annaga inaan soo saarno terminology ama mustalaxaad ama halka dhigyo cilmi ah oo luqadeenna soomaaliga ah waa in la helaa marka doorka ninkaasi beeryahanka ah muxuu yahay ninka beeryahanka ee soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad ayaa saaran aada u ballaaran runtii mujtamacaas 10 milyan iyo ka badan ah ayaa wuxuu sugaa waa inuu ka fikiraa cunto nadiif ah oo caafimaad qabto siduu u heli lahaa kow laba inuu sidii bulshadaas soomaaliyeed ee malaayiinta ah ay uga kaaftoomi lahayd inay soo dhoofsato qeyrkood ama dad ayaga la mid a waxay beereen saddex in ay waddanka soo celiyaan sharaftiisa iyo karaamadiisa oo ay la dagaalaan dariiq walba oy maraanba gaajada iyo faqriga beeryahanka soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad aada u ballaaran taasoo haddii 10 sano uu shaqeeyo habeen iyo maalin uusan gaari karin hadafka loogu talagalay maxay tahay talada aqoonyahanka uu soo jeedinayo bulshada soomaaliyeed si loo horumariyo wax soo saarka beeraha mentii yani waxaa soo jeedin lahay 3 qodob ama 4 qodob ah oo dowladda soomaaliyeed ee hadda waddanka ka shaqeysa oo maamusho iyo shacabka soomaaliyed uu soo jeedin lahaa kow inay dadka ay ku wajahaan in wax soo saarka beeradii dib loo laabto beerihii la fasho yani sababta meelaha u qanisan soomaaliya iyo afrika lagu tilmaama inay dowladda ay tababaray siiso dad khubaraa beeraha ka baxay kuwa dibadda joog kuwa dalka joog in la abuuro seminaar loo sameeyo ardayda dugsaa markay ka baxdo lagu dhiirgeliyo inay cilmiga beeraha bartaan in kulida beeraha lagu badiyo waddanka soomaaliya in shacabka soomaaliyeed dhanka beeraha usoo jeestaan ay beerihii ay fashaan tababarada dhankooda usoo jeestaan qof walba inuu xoolihiis iyo beerihiis ku ekaado intii heesi sheeyey wax kale oo lasku teeda kale waxaa hadda maalmahaas u batay keedka qaabka wax loo keediyo cuduro badan hadda laga keenay dhanka qeybta koonfurta soomaaliya hadda hay-adaha caafimaadka ay diirinaan oo laleeyahay masigada oo kale inta badan masigada soomaaliya waxaa lagu keediyaa sida caanka aan naqaano bakaartan jira bakaartan waxaa lagu sameeyaa waa dhul good coosisa ofro oo badan markaasaa qashimaa lagu gubaa yani waxyaaba munaasib inaa lagu sameya kadib ayaana galaa masigadii hadhowdii idadhan way isbedelay qofkii markaasuu masigadaas u cunaa cuduro badana meesha ka dhalaatay sida lanoo sheegay hadda soomaalida joogaan noo xaqiijiyeen inay jiraan dad dhintay kanser kadib markii la baaray la ogaaday inay sababto masigadaas dhulku hortiis lagu keediya wakti badan qaatay misena 2 sano ay keediysantahay 4 sano la keediya dadka yani qofasusma qof aligaba 5 hektar 10 hektar uu beerana meeshuu keedina hadhowdii qof saas u isticmaalaysa mala mar wakti dambe 2 sano kadib hole waa gada dadkii ku gada yani si fiican qofka markuu cunob yani cudur badana soo saaiday yani waxaan kulitaynaa dadkii soomaaliyeed keedintaas markii la keedinayo kow inay bakaartaas laiska dhaafo ee la sameeyo bakaaro waaweyn oo nidaam leh oo qash ayaanka oo suntii waxaas lagu isticmaalaya in lagu keediyo masigada kow in fuustooyin iyo qaab kale loo keediyo iyo bakaaro waaweyn loo sameeyo oo la nadiifiyo in lagu keediyo in masalan ay noqoto bakaartaas naftirkood in yani shamiindo lagu shamiindiyo la ilaaliyo markaas la kormeero sunta oo cayaanada dishi ayno
أيانا داس ما حسش لو قرطه إن لو بوفيو يعني مركز المراقبة إيه إن قف بكارت أو مسجد كده أو دواني شو بس كده إن لو بس كده بوفير يعني إنه مراقبة بكارت يعني لب ما علاقة مركز المراقبة يعني سميت له سمين وحياة بدل له سمين أي لب كين كا تيار كده حاكو سيف بكار وابين سمي تتجنا سطر مشاري أي سميستان بكار وابين مسجد لو كره أي شيء وسوق لو كره سيد ترسل لك شو كده وركيه إن aan soo wajahno muhiimna aan sameeyno sidii aan ku barnay cilmiga beeraha kuna anfacaylahayn bulshada Soomaaliyeed marka walaalayaal waa inaan xoogga saarna waa inaan ogaanaa cilmiga waxyaabaha uu soo siyaadiyey waa inaan ka faa'iidaysanaa dadka beermaalka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan yacni tajaarubta dadkii naga horreeyey ummadihii naga horreeyey waxyaabaha ay soo arkeen ay ku soo dhaqmeen isla markaas ay ku hormareen waa inaan annaga qaadanaa si aan u hormarno waan iska deynaa madaxdeega iyo awoowgaan ka soo gaaray inaan iska dhigno oo aan wixii wanaagsan oo horay noo dhaqaajinayo inaan la socono isla markaas maanta annaga waxaan wax u soo baranay waa inaan dalkeena iyo dadkeena aan horumarino oo ay ka tagaan faqriga iyo gaajada ilaa ay gaaraan waqti ay isku filnaadaan xagga dhaqaalaha.